weliga qof ma jeertaynaha aamin in your retire life waa ingiriis macnaha dunida intaad ku nooshahay qof ma jeerteena hadduu ku dhaho libaax baa halkaa ka soo socda ha aaminin aad never trust firi adoo xanuunsan hadduu qof ma jeerteena kriin ku dhaho afka kriin kuu gelinaya intuun afka kuu gelin kriinka akhri waxaa laga yaabaa inuu rabo dunidaba inuu ku dhaafiyaba wax walbay ka masayraan geem hadday noqoto way ka masayrayaan gabay hadday noqoto way ka masayrayaan warshaatiga aan maanta soo xidhay jeerteenku inay ka masayraan baa laga yaabaa shaadkaas marta way ka masayrayaan wax walbay ka masayrayaan reerka ma jeerteena day haye ma ka masayra sanad marka never trust if someone come to you from a jeerteen don't trust and don't believe it weliga ha aaminin shaarkayga maanta ka masayrayaan xaguu ka keenay shaarku waa shidan yahay waxba ma shidna aabo xamashidna iska daaya ya wax uu shidan yahay malaha farax kala bax ilmaad reer never trust hadduu aniga qof giri koonba wax ii sheego waa aaminaya hadduu qof leel kasaa wax ii sheegana waa aaminaya ortoble iyo dishiishe iyo warsingiri hadday ii sheegana waa aaminaya hadduu qof ogaadeena wax ii sheegana waa aaminaya laakiin hadduu qof ma jeerteena wax ii sheego Never trust. Never trust. دوقف مريحة دوقف مترتين وكده هو النبي حس سور بانجلي ناي بنان كمرك الأسبوع بحديد أو أركو أنا تكشي دنتاي استيل إيا مر إيا أدون ساعة ضو برفون مركو أركو أنا تكشي دنتاي هو بمصير يا بو ميلا مسعود مرة عنك ما أنت ninkii kulaha sawiran soo galayna magaalada dhinac ka shidanayna mari markuu arkay inaad taagan tahay gag inaad tahay cuba ku dhiiba meel meeshan la iga yeeray wuxuu diidan yahay sawirka aad la galaysid hadhowna aad ka shidnaanaysid bahdilku diidan yahay maalin aad xanuunsan tahay malaariya kugu dhacday laba hagbadoodo deyna lagugu yeeshay arintu kaa kala orday badda kugu kacsan tahay buu ogaanayaa problemka ku haysta uu ku soo wacanayaa xaggee joogtaa inabi xidee buu kuleeyahay inabi xidee maanta maalinaad ka liidatid ma laha ha ka yeelin marka don't go outside if the guy calling you hadduu ma jeerteen yahay don't go outside ahay hadhow sawir buu kaa qaadayaa wuxuu ku dhahayaa xeryaha qaxootigu joogay xeryaha qaxootigu joogay waa waa u badilaa aniga reerka ma jeerteena lama degin kuma soo dhex noolaanin meel ay ma jeerteen degaan weliga yaa lahay ma arkin laakiin ilaahay baa wuxuu iga dhigay nin wax u duuban yihiin nin ilbaxa nin wax faansan aniga haddana abgaal u tago abgaal waa la noolaan karaa xamar markaan ka dego waxaan leeyahay muufadi awaniyo muufadi awe way iska fahmayaan inaan nin abgaala ahayo ama abgaalnimada aaminsan ba hadaan muufada aan kor u qaado magaceeda soo dhaweynteedu waa banaanka ay soo tagayaayo mareexaan baa soo martinaya bismillaahir rahmaanir rahiim mareexaan baa imid inay idilaan baan ka yaabi laakiin mareexaan laba tiktoker baa booqatay labadii tiktoker mid isagoo nabad qabo ka soo laabtay minna say dacas ugu garaacayeen oy dacas ugu garaacayeen ba ambalas loo diray ya say dacas ugu garaacayeen ambalas loo diray waa sharif ciiryaamo marka hotel baan tagayaayo baashi yarayd lagu qaladay alaabti gaagaabnayd aniga marka waxaan sameynayaa waslad hiriba oo aan hotel kale ka dalbaday baa hostel la iga siinayaa marka hilibkii bahasha gaaban iyo hilibkii caadiga ah ariga ahaabaas ag dhigayaa hilibkii arigan si fiican u cunayaa waan dhigayaa markaas waxaan leeyahay god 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 wa hada dadan wa hada maraq wa yaabka yaabkiisa nolada ayagu waxay isleeyihiin xariifkii ogaadeen cagdheerta ahaa
بعشي ودلي بس لي بعشي ودلي أنا جا مدري لكن الله يا الله أنا معناه مش وان قالون لكن وصلت هي بقى أنسق وأنا مريحان وعانا عن أركو اسكت في هذا لكن ما ترتين بقول كود حفرني إن فاست ذي كنا بفرقين إن أجدين بسوا عينا سداس نو no. وحدات ربطاني لات قبيل قار نقطان ومريحان ولاندريالا قارو بحول الليل أي قارو بحا جيمن بعياري تشري أن أبو نورها ميجك بقادن شرين أوي أوي محسن بعدين بابي محسن بسوي دين سيودي أو مشرتين دين جي مارين دورو حن كيابي دكدة جرعة حال حال إلا إذا كجدان كيابي كم واي وريكوشن قوة دبي كسرت كم واي وريد ديني إمارات كسرت إلا إذا كجدان كيابي مشرتينكو ولي جا قف مشرتين هامين In your retired life, well, in Greece, man.